shirkadda duulimaadyada dalkani Itoobiya ayaa waxa ay soo qaban qaabisay kulan ka dhacay magaalada tan Addis Ababa kaasi oo looga hadlayay arrimaha aviationka waxana shirkaddu ay tilmaantay in caabuqa corona ee lagu arkay qaybo ka mid ah qaaradda tan Afrika ay saameyn ku yeeshay arrimaha horumarka aasaasiga ah iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha kulankani ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa lagu soo bandhigayaa arrimahaasi iyo waliba waxyaabaha la fili karo in wax lagaga qabto. Waftigii ka socday dalka Jamhuuriyadda Djibouti ee ka qayb galayay guusha Arua oo sanadkan la xusayo markii 124 ayaa waxa ay sheegeen in khibrad iswaydaarsi iyo waayo aragtinimo fara badan ay ka dhaxleen socdaalkooda ay ku yimaadeen dalkan Itoobiya. Maxamed Maxamuud ayaa eegaya. Waxaan wareysi gaar ah la yeelanay qaar ka mid ah diblomaasiyiintii ka socday dalkaasi Djibouti oo isla markaasina ka weydiinay ujeeddada socdaalka iyo waliba waxay ka faa'iideen waayo aragtinimada ay ka heleen socdaalkani ay ku yimaadeen dalkani Itoobiya. Mudane Xasan Jaamac Xayd. Ujeeddada safarkan aan halkan ugu nimid waxay ahayd in waxyaabo badan aan kala kulanno Itoobiya sida Arua oo kale masalan waa markii ugu horreysay ka soo qayb galno. waxaa aad u fara badan ayaan kala kulannay meelihii kale ayaan booqanayna sidoo kale waxyaaba aad aan ku farxanay aanu ka aragnay waxaan rajaynayaa in xidhiirka labada wadan uu intaa kasii kordho dhinaca kale agaasimaha waftigaasi hogaaminaysay diblomaasiyiintii ka socotay dalkaasi Djibouti ayaa waxaa sheegaysaa agaasimaha u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda arrimaha iskaashiga dalalka xayaat muuse ayaa nooga wuxuu gorrantay xiriirka iskaashiga Itoobiya iyo dalkaasi Djibouti. xiriirka Itoobiya iyo Djibouti imika ma bilaaban waa xiriir soo jiray oo in badanna soo jiray oo kow ah ina wixii keliya ee shicibka labada shicib isku xiray tareen buu ahaa markaa dadku way waa dad mida waa dad jaara waa dad tareenku u dhaxeeyo maanta wadanada qaarkeen jaarkeena tareen nooma dhaxeeyo laakiin balse Itoobiya tareen baa noo dhaxeeya dadkuna wuu isku xidhan yahay haddii la sheego dhanka dhaqaalaha iyo amniga iyo socialka marka waxa weeyaan waa dad dhaqaalahoogu iyo horumarkoogu isku xidhan yahay waa wadan aan jaar nahay wax badan aan wada qaybsanno marka waxa weeyaan waa xiriir wanaagsan guud ahaan socdaalkii diblomaasiyiinta ka socotay dalkaasi Djibouti ee booqashada ku jogay dalkan Itoobiya ayaa sheegay in ay ka shaqeyn doonaan xilliyada dambe soo socda si iskaashiga labada dal Itoobiya iyo Djibouti ay u sii xoojin lahaayeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka soomaalida mudane aadan faarax ayaa waxa uu kulan la yeeshay qaybaha kala duwan ee haweenka ee ku dhaqan degmada doolacaddo ee deegaanka soomaalida waxaana uu dhageystay weydiimahooda kuwaasi oo ku saabsan arrimaha baahiyaha dhinaca horumarka ee ay qabaan waa tan warbixin aanu ka helnay wakaaladda wararka ee deegaanka soomaalida madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka soomaalida mudane aadan faarax ibraahim ayaa uga mahadceliyay shacabka degmada doolacaddo taageeraha ballaadhan ee ay u hayaan isbeddelka ka hana qaaday dalka iyo deegaankaba gaar ahaana xisbiga barwaaqo xilli uu ka hadlayay kulan ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee haweenka degmada doolacaddo madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku buuriyay haweenka degmada doolacaddo inay ka faa'iidaystaan shaqa abuurka ay xukuumaddu samayso waxa uuna sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku ku ammaanay guud ahaanba haweenka deegaanka sida quruxda badan ee ay mar walba deynta ay ka qaataan hay-adaha adeega lacagaha yaryar ugu soo celiyaan sidii loogu talagalay inaadtiin shacab aan dowladda ku tiirsanayn oo xoogooga iyo waqtigooga iyo aqoontooda inay mar kastaba ka faa'iidaystaan qorshaha xukuumadda dowladda deegaanka soomaalidu waxa weeye in deegaankeena laga xaqiijiyo horumar
tayale oo cadaalada iyo dimuqraadiyad loo dhan yahay. Sidoo kale waxay noo qorsheysan in nabadgelyo waarta laga xaqiijiyo deegaankeena iyadoo shacabka si ballaaran looga qaybgelinayo. Qorshahaasna waxaa laga midho dhalin karaa marka kor loo qaado ka qaybgalka iyo ka faa'iidaysiga haweenka. Waxaa maragma doona inay haweenka ama dumarka Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha qoyska iyo dhaqaalaha deegaanka. Geesta kala qaar ka mid ah hooyooyinka ayaa madaxweyne ku xigeenka u soo bandhigay baahiyaha ay qabaan shacabka degmada Duulaad, gaar ahaan haweenku ay tabayaan, iyaguna taageero weyn u muujinayay xisbiga Barwaaqo. Runtii gabdha uma la ah oo ilmo dhabarkooda saaraya ayaa dhuyuutu ku jira oo haweenka dhan soo jeedaya si ay u badbaadiyaan midda kaloo walaashood ah. Maadaama ay xaaladahaas jiraan, waxaan codsanaynaa in baahidooda gaarka lagu tixgeliyo. Waxaa jira ururo federation, ururka horumarinta haweenka jiro, iskaashatooyin baa jiro, ururka nabadgelyadaa jiro, ayagoo ururadoodaas lagu tixgelinayo si dhaba in haweenka degmada Duulaad loo horumariyo. Waan codsanaynaa. Horta waxaa jira oo yar oo horumarka la haysta oo inta yaroo deegaanka u fuliyay. Horumarka laga haysto degmooyinka gobollada aan ka haysano waa inta dowladdeena deegaanka ay fuliso kabaasigeeda. Dowladda federaalka waxbaba kama hayna. Dowladda federaalka waxaan ka rabnaa in noogala keena xuquuqda aan ku leena ka deegaan ahaanka, gobol ahaanka, degmo ahaan. Degmada waa degmo xuduud ku taalla, waa degmo kuleyle, koronto ma laha. Waxaan codsanaynaa waddadan aan ku baanay oo nagayle iyo fiilta u dhexaysa dooro inna loo hagaajiyaan rabnaa. Gobolkii annaga waan kala go'onahay. Madaxweyne ku xigeenka ayaana tabashooyinkii ay haweenku soo jeediyeen uga jawaabay. Kalsoonida aad siiseen xisbiga Barwaaqo iyo taageerada aad u haysaan mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Shacabku inuu maamulka sugan helo, inuu dimuqraadiyad helo, in laga shaqeeyo oo wax lagu soo kordhiyo mooye, in waxyeelo loo geysto, in la dhibaateeyo waa khalad. Waana laga soo gudbay. Kolkaa waxaan rabnaa inaad nala xisaabtantaan. Annagu waxaan rabnaa inaan noqonno kabihii shacabka, inaan adeegayaal noqonno oon shacabka si daacad ugu adeegnaa naga go'an, shacabkuna inuu nala xisaabtamo. Xaq buu leeyahay nala xisaabtamo. Qofka mas-uulka ah xilka loo dhiibay, xafiiska aw mas-uulka ka yahay xilka iyo waajibaadka loo igmaday inuu ka midho dhaliyo oo shacabka wax ku soo kordhiyo, hadday tahay dhinaca horumarka maamulka suuban iyo dimuqraadiyadda mahayna, inuu shacabka dhibaateeyo waa khalad. Waana arrin in layskula xisaabtama ay tahay, waana laga soo gudbay, mustaqbalkana ma soo noqon doonta arrintaas insha Allah. Dhinaca shaqaabuurka waa saad sheegteen bilowgaa ka jira in la sii dardargeliyo u baahan tahay fursado fara badan oo shaqo oo haweenkeennu ay ka faa'iidaysan karaan baa jira. Ka dowlad ahaan inaan haweenka gacan qabanno oo taageerahay dowladda uga baahan yihiin u fidinno si ay hawlo ganacsi u bilaabaan, kuwiiga hawlo ganacsi ku jirana ganacsigooda u ballaadhiyaan, uga midho dhaliyaan. Kolka arrintaas ka xukuumad ahaan arrin aanu ajendaha koowaad u qaadannay oon sii xoojinaynay noqon doontaa. Ugu dambeyn, guud ahaan shacabka degmada Duulaad ayaa ah kuwa taageero ballaaran u haya xukuumadda deegaanka iyo xisbiga Barwaaqo, isla markaasuna ka naawilaya horumar ballaaran iyo Barwaaqo sooran inuu u horseedo doono guud ahaanba deegaanka. Xisbigii Barwaaqo, xisbigii Cadaayo, aambaxa adduunka, caalamka dhammaantiis, kii lala cajabayo, shicibkeenna cududda leh, ciilkii tasaaro, cadowga dhulkeenna cagta kii ku riiqo, cadowgeen ha jaba oo calankeen ha waare.